waxa laga yaabaa horta dee waa ilaah mahdiyo roobkiina wuu dahay kaftankiina waxa kaftankii siyaasadana muuse iyo faysal baa iga horreeyeen oo waa inoo furay oo shalayna muuse uu qabaa kaftamay maantana faysal baa kaftamay marka faysal iyo ciraay isku madrasad ahaayo madrasada faysal baa ka sheekh ahaayo faysal waxba oran maayo laakiinse muuse isku madrasad ahaayo madrasadii siilaanyo oo isagaa horu sheego yiri waxaan ku jiraa madrasada siilaanyo ku jiraa buu anigu ka waan ka qalin jabiyeeyo meel kala lay duraan macalinka ka waxaan ku kaftamay oran maayo oo fagaaraha ayaan aad ku turayaa saaxiibaday commissionka oo shalay ahaan jiray marka waxaan leeyahay madarasada ahad iyo jeeraale waa la ysku soo gaadhaayo anna 10 sanaan ku jiray isna soo dono odhan maayo uu ku saaqiday uu ku yaro raago qur-aanka ku adkaado weli wuu ku jiraa anuguse qalin jabiye aan isu soo dacayn taataasan kaga tegay talabaad oo ahayd oo ay tilmaamayey dhibsanayey carabka ku dhufteen canaanta in la canaanto brofesorkuna si waxaan uga hadlay waxaan waafaqsanaa shalay markaan joogay maanta aan wax iska kay bedelin cidda maamulka haysa ha looga dambeeyo waa sax waxaan kaloo waafaqsanaysa sharcigeenu farayo roolka uu leeyahay mucaaradku waa toosin mid caafimaad qabta ha la yimaado tii un baanu wadna caafimaadka qabtay oo toostoosinayna xaq baanaanu leenahay shalayna roolkii aan waafaqsanaa u ahaa inaan madaxweynihii la shaqeeyo dalkayga dhiso horumariyo maantana waxay tahay inaan toosiyo weliba tiimkaygii baa weli joogay madaxweynahaygiio sidaasaan weliba anigu waan is ururinaya waxaan saleeh culimada islaamka mid ka mid oo la yihahdo sheikhulislaam ibnu taymi ayaa wuxuu leeyahay maqaale cajiiba uu leeyahay almuslimu lilmuslim kalyadayn taqsilu ixdaahuma alukhra waqad laa yanqalic alwasakhu ilaa binowci min alkhushuum muslimku muslimka kale wuxuu yahay labada gacmood oo kale labada gacmood midba mid bay dhaqdaa ama maydha markay maydho waqad laa yanqalic alwasakhu ilaa binowci min alkhushuuna marmar baanay suurtagal ahayn in wasakhda laga nadiifiyo gacantii kale ilaa binowci min alkhushuun ilaa la xoqoo lagu yara xajiyo marka haddii laydinku xajiyo oo la yara xoqo ma la jabin maaye weerara maahe anigu de xirsi baana wixii ugu dhici jiray waa idinkii garanaya taa adkaysta waa ayaamo yar 6 bilood keliya ka hadhay oo muusaan arkay muusaan arkay shalay taa hadalkaygii damqay hadalka damqayna aan tilmaamo yuusuf cabdigaboobe oo ni saaxiibka aanu booqanay baan ka hadlay waxaan kaloo ka hadlay dadka isdeldelaya ee dhibaatada soo gaadhay abaarta walaa loo gurmado dadkeenni waa kaa adaa xagga mas-uuliyadda iga sii xiga haddaan ku yiraahdo xaq baan kugu leh ka isdeldelaya iyo ka daciifka iyo ka buka iyo ka dhibaataysan aan dhibta ka saaro war micee bay noqoto weliba muuse waa jaarkiisa waa guriga ku dhegan waa guriga muuse ku dhegan marka haddaan taa yidhaahdo goormay ceeb noqoto waar dadkeenna aanu gurmanno imankaanu ku xidhinayna waar dadkeenna aanu gurmanno muuse wuxuu xusay wasiirka ugu baawarka badnaabaa iminka dhawaaqayo ee baawarka ilaahay baa bixiyo baawarka hadiyo jeer waan dafiraayo baawar maan lahayno manaan filaynin aniyada muuse isku madarasad baanu ahayne intayadii isku madarasad ahayd inay yaadaan madaxweynaha baawarkiisiibaa cid kale ku shaqaysanaysaayo dadka kale aan ugu odhan jiray bal muuse waa anigu madaxweynihii ka tegay baawarkiina ku shaqayso baawarki laftiisiina ku shaqayso madaxweynahana karaabada ayaan laga qaadin oo la odhani awooddiisii baa cid kale ku shaqaysanaysa ee waxaan leeyahay waabu ku dhisayaa ee isagana dee allaha kuu barakeeyey baawarkii anuu ka tegay haddii barya laygu xamanayay agtiise laakiinse baawarka madaxweynaha xukuma isagaan la shaqaynay waanse kaa nasiib badanahayo madaxweyne labadeennu markaynu nahay labadaanna isku madarasada ah ee kale yaro weyne isku soo gaadhay waxa aad adigu soo gaadhay madaxweynihii allah yarxamu qaaliga ahaa ee maxamed xajiraan cigaal maxamed xajiraan cigaal sida aanu odayga laysu kaaya xijinaya ay meel ka soo wada jeedeen muuse nasiibka labadeeda wuxuu nasiiyey labadaa madaxweyne oo experien lainaan loo shaqayno ragga waxba maanaan dheerayna nasiibkaa nasiiyey balse nasiibku haddana aniga wuxuu sii siiyey 5 sannadood iyo bal
horumar ayaan ka shaqeeyay madaxweynahaygii 12 wadaan tagay maalinta ka tagay 12 wadaan dhisay oo gacanta ku hayay intaanan u gacanta ku hayay intaas kulliigeyga saaxiibaday gacanta ku hayeen dhismay socotay iyo wixii xarig la jarayay iyo wixii socday oo de aan isleeyahay deysham cali oo taayminka marag ma doon wey tii nooca ahayd ee socotay aniga nasiibku taas u siiyay de muuse oo imaanso hadduu nasiibka adiga kuu siiyey anigu waan igi carabka waan ka dhowrayaayo oran maayo dagaalkii sokeeyay adaa riday waxaan wax hadii nasiibku kuu siiyey waqti dagaal sokeeyay dhacay oo aad ku dhamaysatay labadii sanadood nasiibkaaga imaanso anigana kaasuu siiyey hadna kaasuu siiyey waa nasiib waxba oran maayo marka leeyahay de waxaan isleeyahay nin baa laga sheegay soddohdii buu yara dhibsado markaasuu tiri markaasuu anigu soddohdii waxba ku oran maaye reerkeen haddaa waxse ku oranayo waxaan ku oran lahaa reerkeenna adaa hor iyo dib u rogay marka buuse waxaa ku leeyahay waqtiga aynu developmentka wadnay aynu isku jaalka ahay haddaan aadu faceka noo gelino shantaasanoodu faceka noo gelin halka waynu ka sii dheerayn lahayno maanta laynalama tartameyn iska imaanso anigu meel kaad macalin ka ahay wixii akaala kulba iska imaanso aad iyo aad baa shukru mahadsan yahay.